agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maxamed cabdi xirgeeye ayaa magaalada gebiley ka dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo laga hirgelin doono xaafadda 18 May ee magaalada gebiley. Mas-uuliyiintii goobtani dhagax dhiga ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: sharaf weyn iyo cisi ayay maanta inoo tahay in magaalada gebiley laga dhagax dhigo xanaanadii saddexaad oo laba ka mid a xanaano saddexda xanaano laba ka midihi ay ku soo biireen intii ay xukunka hayeen golahan deegaanka iminka jooga, iyo sida iyaga oo dhowaan ku soo biireen dhinaca maamuldaadejinta degmada gebiley haddana durba ay u muujinaysa dardar, ee ay durba ay noqotay kuwa ugu cadcad ama degmooyinka ugu cadcad dhinaca maamuldaadejinta. Aad iyo aad baan wasaaradda caafimaad ahaan ugu bogaadinaynaa oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan hooyada iyo dhallaanka ku nool xaafaddan 18 May oo runtii golaha deegaanka aad baan uga mahadcelinayaa, iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna si xilkasnimada ah mar walba ula shaqeysa gobolka iyo degmadaba dhinaca caafimaadka. Waxay qodob muhiima ka tahay oo arrimaha muhiimka ee asaasiga caafimaadka iyo horumarintiisa ah oo aanu ugu talagalnay 4 xaafadood ee magaalada inay xaafad walba yeelato adeegyadii loogu talagalay. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inay noqoto xanaano ka duwan xanaanooyinka kale oo aanu ku muujinno mas-uuliyadaha ay leeyihiin ama ay loogu talagalay inay dowladaha hoose qaadaan ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada. Agaasimihii guud iyo bara saabkii iyo anigoo usuduwihii aanu dhagax dhiganno xanaanadan ilaahay baa mahadle. waxaanu rajaynaynaa insha allah magaaladu xanaanada afraad iyo tin dadweynaha ree xaafadan ku taala 18 May waxaan insha allah rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan, ay uga jawaabeen baahiyihii ay qabeen. marka waxaan leenahay maanta waajibaadkii aynu lahayn ayaynu gudanay. golaha deegaankana waxaan leeyahay waxqabadkiinni uu muuqdaa laydin soo doortay in xanaano lanoo dhagax dhigo oonu baahi weyn u qabnay. xaafad weyn baanu nahay oo aada u ballaadhan, waanay ku fogayd bahdayada caruurta iyo dhallaanka way ku fogayd, iyo haweenka uur kale labada xanaanaba aad bay nooga fogaayeen. tii saddexaad baa maanta inoo aan dhagax dhigaynaa. marka saddex xaafadood baa iminka halkaa ka haqabla xaggii caafimaadka, taafraadna kulli intaan joogno way iman doontaa, waa alxamdulilah. waa cabdirasaaq axmed hayaan ilkacase, star tv gebiley.